waxaan wanaagsan xarta wada naga la socotaa meelal baa joogtaan iyo sawal baa noo maqleysaan ku soo dhawaada xogii ugu dambeeyay ee caalamka qodobada wararkeena ugu doorana waxa kamida diyaaradaha bayraqdaar ee dalka Itoobiya ay ka soo gadatay Turkiga oo duqeymo xoogan u geystay ciidamada new booliska iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo isku goob ku sagnaa isla markaana maalmihii ugu dambeeyayba dagaal xoogan kula jiray ciidamada ururka Al-Shabaab oo weerar kala duwan ka waday gobolka Bakool iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sir la yaab leh ay ka fakatay isla markaana lagu eedeeyay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab isla markaana uu dabada ka riixayo dagaalada dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyayba ka socday Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku fashilmay magacaabista golaha wasiirada iyo saddex caqabadood oo hortaagan ayaan warkeena si toos ah ugu faahfaahin doonaa waxa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan xil qayb ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo mushin ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada isla markaana la sugayo inay maalmaha soo socdaba ay qabsoomaan waxa sidoo kale idin soo gudbin doonaa khasaaraha la soo gaaray ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada new booliska ee diyaaradaha dalka Itoobiya ay ku khaldameen ayaan si toos ah idin ku soo gudbin doonaa qodobadaasi oo kala faahfaahsan ayaan warkeena ku isturiyaha igula sugan saaxiibkay wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya wacane sidoo in aad iyo aad bamaasantahay sentek in aku bilowne Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa la leeyahay in uu ku fashilmay magacaabista golaha wasiirada saddex caqabadood ayaa hortaagan baa la leeyahay maxaa ka mid ah caqabadaha hortaagan sentek waa aad ba umahadsantahay dhegeystayaashana waan ka mahadcelinayaa daawashadaha iyo sidoo kale garabistaaga ay mar walba noo muujiyaan haddii aynu ku bilowno wararka la xidhiidha caqabadaha hortaagan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la sheegayo ama haatanba ay tahay caqabadaha hortaagan saddex caqabadood taasi oo salka ku haya xisbiga uu ka soo jeedo saamilayda siyaasadda iyo sidoo kaleeto laba xubnood oo muhiim u ah golaha wasiirada oo ah wasiir ku-xigeenka ama aan dhahay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda haddii aynu ku horeyno midda la xidhiidha xisbiga uu asagu ka tirsan yahay Damal Jadiid oo mar walba uu lisi soo gudbiyo isla markaana uu horkeeno ku celinayo isla markaana ay isku mari laayihiin labada wasiir waa wasiir yacni Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato asagu inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda Ra'iisul Wasaarihii hore ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kaleeto Ra'iisul Wasaarihii hore ee Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka hore aan dhahay Mahdi Maxamed Guuleed oo Ra'iisul Wasaarahan haatan Xamse uu rabo inuu u noqdo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka arrimahaasi ayaa inta badan laysku mari laayahay sidoo kaleeto qodobada laysku mari laayahay waxaa ka mid ah 15 wasiir oo ayagana ay wataan gudoomiyaha golaha shacabka gudoomiyaha golaha aqalka sare dhammaantood ayagana ay listi soo gudbisadeen oo ayadana gabi ahaanba arrintaasi waa laysku mari laayahay ta kaleeto hadal uu horey u dhahay Ra'iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo ahaa in Afrikaanka ayn soo faragelin karin siyaasadooda iyo sidoo kaleeto waxa iyaga ay rabaan ay iyagu dhamaysanayaan waa asaga iyo madaxweynaha iyo sidoo kaleeto xukuumadda hadalkaasi iyadana waa uu hortaagan yahay oo saamilayda siyaasadda waxay rabaan ugu yaraan inay tala ku yeeshaan xukuumadda lasoo dhisayo marka caqabadaha inta badan ku gadaaman in Ra'iisul Wasaaraha uu ku fashilmo isla markaana la rabo in la fashiliyaba arrintaasi ayaa inta badan ay salka ku haysaa waxaan ognahay in tan muddo bila uu soo dhameystay isla markaana golaha shacabka uu weydiistay in loogu daro 10 bari taasi oo ku sababeeyay safaradii badnaa ee madaxweynaha uu dalka kaga baxayay iyo sidoo kaleeto khilaafyadii ka dhashay isjijiidkii doorashadii qabsoomi weyday ee soo jiitamaysay muddada 2 sano taasi khilaafyadii ka dhashay ayuu ku sababeeyay inuu la soo magacaab waayay golihiisa wasiirada asagoo qarinaya siyaasadan kale ismarin waaga ee kala dhaxayso madaxweynaha iyo sidoo kale gudoomiyaha shacabka marka arrintaasi markaad fiiriso haatan waxa uu hadhay Ra'iisul Wasaaraha wax ka yar 2 beri taasi oo aaman ku filaynba inuu ku soo dhiso ama ku soo magacaabo golihiisa wasiirada arrintaasina waxay marka dambe sababi doontaa haddii labada beri uu wax ku soo dhameyn waayo in codka kalsoonida lagala noqdo isla markaana madaxweynaha uu arrintaasi asagana uu la ku yeesho waagaag madaxweynaha halku dhigiisii ahaa waa madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud halku dhigiisii ahaa Soomaaliya oo heshiisa oo dunida la heshiisa sidee had ereygaasi ku suuragali hadii marba golihii wasiirada lagu guldareystay oo ilaa hadda la dhisi laayahay bishii labaadna ay hadda u socoto santaa horta waxyaa badan oo lagu guldareystaa jiro maaha golaha wasiirada oo kelita madaxweynuhu wuxuu baxay in ka badan 10 safar oo uu ku kala bixiyey daafaha caalamka gaar ahaan wadamada dariska aynu nahay
sidoo kale to waxa uu calaaqadka u jiray wadamo kale to ayagana muhiim u ahaa Soomaaliya oo ay ka mid tahay dalka Ethiopia waxa sidoo kale to ayadana haatan tuuna waaweyn uu ka dhex kale jira in xukuumada in yaani in masuuliyiinta ugu sarsareeyo oo ay xataa ay ku jiraan saraakiisha ciidamada oo ayaga laftirkooda in tuun weyn ka qaba madaxweynaha qaabka uu wax wado marka in heshiiska maxaaba lagu gaaraaba haatan xaaladu waxay maraysaaba in ayaga lagala noqdo codka kalsoonida oo xildhibaanada qaar ayaaba wada leeyahay mooshin ka dhana madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha een waa hagaag een ila kala ayaa soo warar kala ayaa soo baxaya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay xog sir ah ayaa laga helay in uu dabada ka riixayo dagaalka dowlad deegaanka lagu qaaday isla markaana heshiisyo hordhaca uu la yeeshay urka argagixisada shabaab maxaa ka jira warkaas een warkaas horta waxay soo baxeen een kadib markii urka argagixisada weerar kala duwan ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida ilaa haatan ay ku hayaanba een falal amniga lidku ah oo haatan hata la sheegayo in gudaha gobolka Afdheer ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo een ciidamadii gudaha u soo deegaanka waxaan ognahay sidoo kale to in labadii bari aan soo dhaafnay ayadana ay dagaalo ka dhaceen xuduuda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Bokool haatanna waxa ayagana warar kale ay sheegayaan in ay ciidamada u tiro badan oo ka tirsan ururka argagixisada ay soo galeen gudaha deegaanka Soomaalida oo ka soo galeen dhinaca gobolka Shabeelle marka arintan markii la fiiriyo tan iyo intii dhaqdhaqaaqan military uu ka bilowday xuduuda deegaanka Soomaalida iyo kan Soomaaliya ayay soo baxayaan warar la xiriira in madaxweynaha uu wado ama uu dabada ka riixay iyo in taasi ay ugu sameeyeen heshiiskii uu la soo galay wadanka Masar oo ayadana in keenaysaba in arrimahan ay ku marag furto madaxweynaha inuu dagaalkan dabada ka riixay sababtoo ah in heshiis Masar la soo galo oo military wuxuu keeni karaa amni darro ka dhalata dalka Soomaaliya iyo kan Ethiopia marka xaaladdu markii saa loo fiiriyo waxaan moodaa in madaxweynuhu arintan uu ku lug leeyahay takala hadana hadalkan soo baxay ee sheegaya in madaxweynuhu uu sheegay inuusan la dagaalamayn urka argagixisada Al-Shabaab taasi oo micnaheedu yahay in madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu heshiis la galo ururka Al-Shabaab taasi oo sababi karta in gabi ahaanba ururkani ay daaqada ka baxaan oo ay soo xaroodaan laakiin arintaasi waxa uu jawaabay mahadkartay oo ka mid ah horjoogayaasha ururka argagixisada Al-Shabaab waxaana uu sheegay in ayagu aysan marnaba hoos tagaynin dowladka amar qaadata wadamada Afrikada iyo sidoo kale wadamada gaalada sida ayaga ay hadalku u dhigeen marka arintu waxaad moodaa in madaxweynuhu uu wax qarinayo markii siyaasada si fiican loo fasiro yani waxaan madmadow laga qaado madaxweynuhu wuxuu qarinayaa isla markaana uu daah saaraya sidii aan ka dheehanay afayeenka madaxtooyada hadaladiisii istamaac ahaa ee markii dambana uu ka bixiyay raaligelinta taasi oo haatan ba haysato baraha bulshada oo la leeyahay afayeenku waxa uu qarinayaa ee Masar ay la soo galeen muxuu yahay marka heshiisyo mugdi ku jiro ayaa halkaasi ah waxaana arintan ay keeni kartaaba in calaaqadka labada dal gabi ahaanba oo gowaabsi ku imaado oo xiriirka la kala jirto waa hagaag ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayay shabaab xasuuqeen dhinaca kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale iyagana dhibaato baan la soo gaarsiiyay dagaaladii ugu dambeeyay ee gobolka Bokool waxaana hadda soo baxaysa oo noo faahfaahisay in uu madaxweynuhu uu qayb ka yahay dagaalada dowlad deegaanka lagu soo qaaday ururkana wada hadal u socdo maxay wax wara uga soo saari waayeen madaxtooyada haddii xaggan shabaab uu ka tirsan yahay ama xaggan kale uu ka tirsan yahay maxaa madaxtooyadan biiqdiya dhaba ka jawaabtay isla markaana dagaalada iyo ciidamada dhabt dhibka soo gaaray aan ka hadlayna maxaa uu sababa arintan horta inagu meena dhihin madaxweynaha ka mid ah ururka Al-Shabaab ama la shaqeeyo laakiin waa war lagu eedeeyay isla markaana warbaahinta caalamka ay isla wadwado marka mid maaha inagu aanu ku riixayna madaxweynaha inuu la shaqeeyo ama codkan sirta ciddii ka duubtay unbaa og laakiin marka inagu intaas aanu kaga tagno madaxtooyada iyo madaxtooyada Soomaaliya dowladda Soomaaliyaba waxaan rabay inay war ka soo saarto rasmi ah dagaaladii ka socday xuduudda deegaanka Soomaalida ee dalka labada dal ay wadaagaan oo jab lagu geystay ciidamada labada dhinacba haday noqoto ciidamada xoogga dalka iyo haday noqoto dhanka kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ognahay madaxtooyadu war kasta ama tilaabo kasta oo dalka ka dhacda oo ugu horeysa madaxweynaha safarkiisa iyo sidoo kale to waxyaabaha inay ka jawaabaan oo ka hadlaan laakiin waxaan moodaa in dhibaatada loo geysana ummada Soomaalida inta badan aysan warkoodaba ayan ku soo qaadanaynin taasina waxa ku dalila Jawhar waxaan ogeyn inuu ka dhacay qarax aad weyn oo lagu dilay in ka badan 17 qof oo shacab iyo isugu jira wasiirre maamulka madaxtooyadu arrinkaasi ma aysan soo qaadanin kamanayna tacsiin taasi waxay u muuqataa in xiriirka kala dhexeeya ururka argagixisada inuu aad u weyn yahay markii la fiiriyo qaabka aysan uga hadlaynin falalka ururka argagixisada ay u geysanayaan ama ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya waa hagaag waxaa soo baxaysa in xildhibaano golaha shacabka ka mid a ay mushun wadaan oo ay doonayaan in madaxda ugu sarreysa ay xilka ka tuuraan bal madaxda la rabo in xilka laga tuuro mushinka laga diyaarinayo waa kuwa
horta motion kan labo isku jira mid waa mid ee lala sugeeyo ee ra'iisul wasaaraha ee labadan bari inuu wax ku soo magacaabiyo in kale to haddu ku soo magacaab waayo codka kalsoonida ayaa galan laaban sida hore kuu sheegay tan labaad waxa ayadana booskaasi soo galiyo oo qofka next ee ah ama qofka labaad ee ku xigay ra'iisul wasaaraha madaxweynihi soo magacaabay ra'iisul wasaaraha ku fashilmay inuu soo dhiso xukuumad marka labadoodaba way ku jiraan marka way kala horeeyaan laakiin marka xildhibaanadu waxaan ognahay inay marar badan ka hadleen amniga magaalada Muqdisho oo shirarkoodii iyo sidoo kale kulamadoodii ay qabsoon waayeen amni darro darteed waxa sidoo kale to xildhibaanadu ay maalmihii ugu dambeeyay ku raad joogeen safarada iyo dhaqaalaha ku baxay madaxweynuhu mar walba bixinayo ee heshiisadan uu soo galiyo asaga loogu talagalay inuu heshiis galo heshiiska waxa loogu talagalay wasaaradda arrimaha dibadda in ay la soo gasho cid kasta iyo wadan kastaba marka hawshan madaxweynuhu waa asagu isku igmaday iyo tan kale to ah in ayagii damuljadiidka xisbigoodii ahaa ee talada hayay ay soo magacaab waayeen golihii wasiirada ayaga isku qabsadaan taa kale tana waxay keenaysaa fashil xukuumadda ku imaado xubno ka mid ah xubnihii lagu qabtay gobolka Afdheer ee ka tirsanaa ururka argagixisada shabaab waxay sheegeen in laga soo abaabulay dalka Masar oo ay iyagu qaarkood ay u shaqeynayaan dowladda Masar maxaa ka jira warkaas warkaas horta waa un yani bumbunin iyo sidoo kale ka badbadin dagaalkii ka dhacay gudaha dalka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Soomaalida marka ayagaan u deyneynaa iyo waxa faahfaahin ay ka soo saaraan cidda wareysata waa hagaag ugu dambeyntii diyaaradaha dalka Ethiopia qumaadka u kacaa sida kuwa duulyaha aan lahayn ee laga soo iibsaday dalka Turkiga ayaa maanta waxaa la sheegay in duqeymo iyo dhib weyn ay soo gaarseen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada liyu booliska oo si wada jir ah howlgallo uga waday gobolka Bakool madaxweynaha dowlad deegaankana maalmo ka hor waxaa kii uu sheegay in gudaha gobolka Bakool iyo gudaha dalka Soomaaliyaba ay kula dagaalami doonaan argagixisada bal ciidamada khasaare noocee ayaa la soo gaarsiiyay dowladda Soomaaliya wax wara kamay soo saarin walow ilo ka xogogaal ay noo sheegayaan in ciidamada dhibaato baan la soo gaarsiiyay dhinaca Ethiopia naftirkeeda ma wax wara ka soo baxay oo ku aadan khaldanka diyaaradaha ay ku khaldameen ciidamada labada dhinac horta santaagu ciidamadan ama diyaaradahan ba haddii ciidamada xataa dhib ay u geystaan ayagu ma soo qorayaan oo ma dhahayaan dhib ayaan u geysanay ciidamada oo taasi waxay ku keenaysaa fashil iyo sidoo kaleeto in lagu kalsoonaan waayo diyaaradahan howlgalka ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dableydan hubaysana ku dhuumaalaysanaysa gudaha deegaanka Soomaalida marka laakiin arrinta jirta waxay tahay ururka argagixisada waxay soo saareen bayaan ku aadan diyaarada Ethiopia duqeyntii shalay ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya iyo tii xalay ay ka geysteen oo weliba ay sheegeen in ay haweenay ku dhimatay mid kalena ay ku dhaawacantay waa sida ayaga ay sheegeen oo waxba ayaga dhibaato halkaasi kasoo gaadhay ma jirto laakiin bayaan kasoo baxay gobolka Bakool mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ayaa waxa loo sheegay in diyaaradda Ethiopia ay duqeyn xoogan u geysteen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa kale oo deegaanka oo ahaa kuwii ku daba jiray ururkii weerarka ku soo qaaday degmada Ato marka jabka soo gaaray ciidamadan aad ayuu tiro badan yahay waxaana ay sheegeen inay dib ka soo faafayn doonaan khasaaraha intuu leegay waxaana sidoo kale ay la xiriireen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ayagu ka warhayay isla markaana war yani arrintaas ku saabsan laga sugeeyay sidoo kale tana amarka ayagu iska lahaa diyaaradahan ay ku imaadeen degmada Guday oo duulaanka lagu bixinayo gudaha dalka Soomaaliya halkaasii laga soo abaabulay waxaana la sugayaa in dul deegaanku arrintaasi ay bayaan ka soo saaraan sidoo kale to waxa ayadana la filayaa in maamulka gobolka Bakool oo ayagana ah meesha ay dhibaatadu ka dhacday in ayagana war ka soo saaraan khasaaraha intuu leegay baaxadiisa aad iyo aad baad u mahadsantahay kaasi wuxuu ahaa maxamed wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka Bakool daawad yaal idinkana waan idinka mahadcelinaynaa la joogitaankeena wararkeena dambe ayaanad kaga bogodootaan khasaaraha ciidamada labada dhinacba soo kala gaaray iyo dagaalada xadka gobolka Bakool iyo sidoo kaleeto u dhexeeya gobolka Afdheer sidoo kaleeto dableey hubaysan oo ka tirsan ururka argagixisada ayaa lagu sheegayaa gudaha gobolka Afdheer wararkeena dambe ayaanad kaga bogodootaan goobaha ay ku sugan yihiin iyo wararka rasmiga ee la xidhiidha arrimahaasi fadlan nala socda oo rukunta ee gambaleelka kana furta si aad u heshaan xogii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya waxaan sidoo kale wararkeena dambe aad kaga bogodootaan madmadowga iyo khilaafka filla Soomaaliya iyo sidoo kale fashilka magacaabista golaha wasiirada iyo waxa hortaagan ee ku gadaaman ayaan mar walba idin soo gudbin doonaa aad ayaan idinka mahadcelinaynaa tan iyo kulanti dambe daawadayaal waxaan idinka tageynaa.